agaasimaha hay-adda shaqaalaha Soomaaliland iyo sidoo kale barasabka gobolka Sool ayaa maanta si wada jir ah u soo gabagabeeyey mashruucii tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda Soomaaliland oo gobolka Sool ka soconayay muddo 6 xisha. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda shaqaalaha Master Deeq isagoona sheegay: waxaan halkan ka salaamayaa barasabka gobolka, barasabka xugeenka, istuwayaasha gobolka, dhammaan baada saxaafadda ee halkan maanta aan wada taaganahay. anigoo ku hadlaya afka hay-adda shaqaalaha dowladda, hay-adda shaqaaluhu muddo 6 xisho ayaanu gobolka Sool aasimada magaalada madaxda Laascaanood baanu ka wadnay hubinta shaqaalaha dowladda ah. Shaqadaasi way noo soo dhammaatay, maantay noo soo gabagabowday, si wanaagsan bay noogu dhammaatay. Waxaan mar labaad u mahadnaqaya istuwayaasha iyo shaqaalaha gobolka oo si aad iyo aad u qurux badan loola shaqeeyay, shaqadana uga soo qayb galay, iyo madaxda gobolka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Shaqadaasi way noo soo dhammaatay. Sidoo kale barasabka gobolka Sool Cabdi Khayr Adir ayaa isna halkaasi kelmada ka soo jeediyey: annagoo ka kooban hay-adda shaqaalaha oo hogaaminaya agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha Master Deeq iyo isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Sool, muddo 6 xisho ayay shaqadii wadeen. Maanta waa maalintii ugu dambeysay oo dhammaatay si guula oo turxaan la-aan oo ciblaan ayay ugu dhammaatay. Shaqaalaha isugu kala yimid dhammaan gobolka daafihiisa, hadday tahay xaysimo oo ilaa iyo taleex iyo ilaa mataqaanaa kalcad ilaa iyo godaale ilaa iyo saxdheer iyo dharkayn geeye iyo qorile iyo sarmaayo, dhulkaasoo ah dhul aad u kala fogfog oo ay soo gaareen hadday yihiin caafimaadka iyo hadday yihiin wasaaradda waxbarashadaba. Runtii si wacan bay shaqadaasi 6 xisho u socotay. Waxaan uga mahadnaqayaa hay-adda shaqaalaha sida ay shaqada u waday hakarash la-aanta ah. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan isuduwayaasha gobolka Sool oo iyaguna si wacan ula shaqeeyay hay-adda shaqaalaha iyo maamulka gobolka intii diiwaangelintu socotay. Waxaan leenahay hawsha iyada si fiican bay ilaahay noogu dhameeyey. Wixii maanta ay wadeen ee madax taabashada iyo hubinta shaqaalahana waa u dhammaatay. Waxaan leenahay iyagana ilaahay safar nabadgeliya ha geliyo caasimadii, iyo haddii ilaahay halka kasoo kicitibaan iyagoo nabad qaba Allaha ku celiyo. أريد علي ستار تي في الله سبحانه.